السلام الله تعالى وبركاته اصحاب الملك استادون كنت عليس من داون انسان سكستو مال كني مقال كني السكر هو ذاك القعيد يجعل ذي صمرنا ان مدال كواد فاست هول ارتر سال عمل مليو سامر كلا بحي تذكر لما ان رول فاميلي كبر ايبيل اسكو جران مو اوه ايو اسكو جران مو اساس مو امر فرسال هذيك هو سكا اقول ترتا باس وحو دا كفتو مو عاس اوكي اصحابتي انا عاس تعال واجعلك مركوب بطو اساس افكر واجعل من دي قلت اساس مو اذا حتى دينا هذا حوا الاسخلا ها ايه خلي موجود عيو خف من ايه اوكي اصحابتي انا خالي isoo boo abbas oo video kale bartaa anaga barteen ee kugu soo dhaynaayo aan maanta waxa rabaa su'aalo jaajay inaan weydiiyo labadeeda garab labada qof kale fadhiyo garabkee badaw haafir ismarna marwadeeda barna haaskeeyo jicalkee barna saaxiibtii armidiga fadhiya bihi waay ee garabkee midigna waxa fadhiyo my brother one and only my trainer youtube gym star bodybuilder strong man wakudasiu adi sing sing you official okay so again I intro bro sa ku fani bro wa kana use my right so out I am no okay bas manta barnaamijka daawadi okay barnaamijka manta wado and waxa way su'aalo idin weydiinaa because all the different norms are different head I think different head ana gan different head asaanta different way bad kulligeen hal waxa common kuna kulligeen waalidiin Soomaali ah marka waalidiin Soomaalida waxa ka weydiinaa hooyada mas abaha waa kadibsatay macnaa ingistay waligeen dibsan lama dhig karo macnaa dhaqan oo ka aragtay oo ay dibsan waxa qofkan lagu arkay ishe oo ka yaabi anaa ku bilaa for example oxina ila baxdaar tamaho ordbah marka sambayst ordbah ila bax mirto ordbah waalidka mar walba saasi dhaa for example oo soo qaadanayno marka waalidka soo iyo family kasta wax gooney leeyin dadu haajir cunto maarta ha kale aanu cunno waa ku dhaajiro iyo walid farxadii tubda ma saa ma ma kuligi mojo saab tahda comment iyo soo noo sheegay ee dhanka layaf kale aad waalidkiin ku aragtay markii uu adaa ka bilaaba riyaar tur shaqada dhan waa haya markii adaa ka bilaabna okay waxaanu shaqta waxa kugu yaab ka badnaa oo markii berg la yaa dhicir lagu dhijiro horto maana jirto may markii lagu dilay raad lagu dhijiray ma ara wuninka hadalka waa ka boodo bismillaa afar tah baa Soomaali oo yidhiine ka ku ma aadin marka yaa nafsi oo soo saaro fiin bas hadalada hay horto bas maana jirto gaariga jirto gaar loor isma garanays loor iga tabay markaa oo dadan diya gadaal akro ana hata leedo baa soo qoray gadaal akro arday gaariga qabsan yahay wallahi labadiina diga sarta suuqka yaa aad u soo hay marka loor iga furay suuqku ku tiyaa wax kaloo loor iga furay marka furma arday anoo saas dhaa aad barki ah waa arkay mise wali fiini wali dhaa wada ri dhaa marka aniga marka dambe waa ogaa maanta dhalay tuma samaa baawrka iska fuula si aad u joog meel guri uu ma kula dil kora ka harade ha kula ma xasmeenay adiga adaa soo dego wali garaamo asko wada safarkay marka dambe afdal ma marka meel uu looga jirto ilaa mzee qof dhiba ma tuu mzee oo inta ma waxa uu shaqo soo qabana oo luqis ka soo meena abu ila dastay abu yakinna ana dastay marka way tagu waxa dhaawacay ducay comment hoos abaa do kula joogo ilaa ku tasto hatoor inta ila aan xristo inta noon la u deesto amin da amin farka dad abi ila aan xristo ya tanabi ala deesto waa hada way saasay jirto asan marka hooyo marka hatoor ana wax yaab u dirmaa gabar dugsi ka saabin hatoor la toosay ana wax arkay mise maamadi musee museega barka marka ga dhaaro maamada markaas laabo jacalka soo tiga maamada marka barka ga dhaaro tan markana مسيك عادي كنت رايح يا ابو ريان هذا اقعد لكن ماما ورويل كي يتا ده لكن مسيك كل ما ادها مخوت ما ما انا اقفل لا ودا هذه لكن هو شغل مركز دنبوا هذه ماما حدا ما تسال اسمه مزين اركل ما بي خري خري قري وخري مالي خري هذه هنا مالي وخري ها ماذا يقولون؟
meeshan sijuu ma jooga cabaasta u dhaysay mud af soomaali ma yaqaano hasa hadalka ku culus maasha alla wiilka friinka u goostay bibi iska ilaaliya u dirdirna bisinkii tabaarag lug i gacana isku qaataa sheekada ha ka boodin ha ka boodin wax sheegaasha macnaha uu taho waxa kugu yaa kubad hadalka oo kureebiye waa dhaafta laba hooyo maroogsaa aniga hooyooyinkeena ma sadex hooyahano hooyaday wallahi hooyooyinka labadooda u dhigantaa been kuguma sheegaay ad adeeg hooyada hooyooyinka labadooda ma dhigtaa ani hooyaday hooyada afarteeda u dhigbataa shikaas ma bilaa mashaallah tinkina kaldo sarta buseera faaya هذا فور اكزامبل قصو قادنا ورد بحي انت عارف ثاني ها قال يعنا شكد وقت قادنا قال انا يعنا هذا لو معناه اساس عمل او غوريريو ايش هذا ما نقول له هذا ها مركا اوينتو لوك وا اوينو تا سومان اوي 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 لغوب اوي لغوب اي جدرك ماشي هكا كي تدعو هذا اوي انا أو ما له أيوه مسويتهش ما تنتهي تقومات كارم الله يبلكي ودالنا كار وسوا خمطة عن طلع علاش عن طريق الورد تجيبه ولا يا ما تجينا عن طريق بنجيب بقى عمل دوب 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 زلوسير أدو تكسر كبرين هالك بس ما أنت بدي قاعد مسألة وحق فورك تكتمك وحنا ندوس ما أنت محمرونا يا بس ما كنا خبصنا كل شيء ده يدوال سوق بي كل شيء ده أنا برا لو بس اصح سوستين راهو جميل لنا اي يلا بس خفض اه وين هو خفض معايا شب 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 تيش وين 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 تيش سوق قديم بس ليه ابن انا لو بس اوكي دي ملا صاحبتي انا هي صح سوستين ابي يا خفتو ماشا خفتو عسكي مي دهزت مو لا انا كله هذا ما هو بانت ايش بابا سوق مركز سعود ريان بجاج نكيد على ده عباس معها ريان بجاج نكيد بتني يا عمد ياروا ساسا يمشي مريا قبل هذا ما يمشي انا قبل كتاك انا قفتها ما شاء الله انا مدى الخرمي شان حسلان كشكي لابد كسو قد اغمرنا نعلمان فمل كينا iyo asxaabteena royal family kulligood marka family din leena royal family waa because we are big family and we are growing marka asxaabteena khaliga ah video-gan halkaan baan ku soo dhameynaynaa barnaamijka heesar kuwan oo kale sida ula socotaan waxaan sahshmin la oo kale gacan la kaado cusnaynaa channel-kan subscribe dahay dio official boolka oo dhamaan waxa la kaleeyaa dadka kale aad ma la durtiin dadka soo xalay dadii idinka ma u buuxsiin wiilkan ilaahay ma ku qabiyo buuxiyo xashootiin حاوي وعد كجتينا سداسية لو تكليو one love royal family وهذا إن جعلنا هاي you